شركة عادية هي قولها فلنتا هي قب صومي وحشر قدومينا هي قدوميها قدومي كحيان كقولها فلنتا اسماعيل عبد الرحمن الشيخ بصير سيدة صوكا وحاكا صوكا بكالي الحمنها قولها فلنتا سيدة عادية هيد شركة حقوق فرمي اخرنتا ايضا قرانكا أصحنت أجندة أجندة شل غدو ذي كل كمان تا وحقوم المسناء حال ذا وجودا به سياسة يأمني الدلكة شركة إسطنبول كدعى مدرسة حسبية قرر جو أنا ذيك الصوب بحي وحنا لوجا بجبيه qodobka ugu dambeeyay ee looga dooday arimo kale oo quseeya xisbiga markii aan u gudagalo qodobka ugu muhiimsanaa oo aad loo dul istaagay oo waqti fiican golaha fulinta looga dooday wuxuu ahaa go'aannadii ka soo baxay shirkii madasha xisbiga qaran ee Istanbul sidaad ogtihiin xisbiga hemel qaran wuxuu xubin ka yahay lixda xisbi combination madasha xisbiga qaran shirkaas waxa uu qayb galay xisbiga hemel qaran gudoomiye xisbiga iyo xubaya guud iyo gudoomiye kuxeenka golaha dhexe iyo xubno kale oo ka tirsan golaha fulinta shirka maanta golaha fulinta waxaa looga dhageystay warbixin ku saabsan waxyaabihii shirka ka soo baxay kadib xubnaha golaha fulinta waxay si qoto dheer u dul istaageen ay uga doodeen go'aannadaasi ka soo baxay shirka madasha xisbiga qaran ee ka dhacay Istanbul goluhu dood iyo falanqayn dheer kadib waxay isla garteen muhiimadda ay leedahay in madasha xisbiga qaran ay noqdaan hal xisbi si loo hirgeliyo hannaanka dimuqraadiga ah iyo dowlad wanaagga dalka Soomaaliya waxaana dhammaantood isla garteen inay muhiim tahay in marxaladan adag ay xisbiyadu shahaadooyinka kumeelgaarka haysta ee tirada badan inay muhiim tahay inay isku tagaan oo ay sameeyaan midow waxaan golaha xubnaha golaha fulinta ay isla garteen go'aannadii guud ahaan ka soo baxay shirkii Istanbul oo afar qodob ahay oo markii aan dul istaago qodobka koowaad uu ahaa in madasho noqoto hal xisbi labo dhismaha xisbi hadafkiisu yahay waqti dheer hawshiisuna gudig looga dhigo danta guud ee qaranka saddex dhismaha guddi farsamo oo soo dhammaystiro howlaha xisbiga lagu midaysan yahay sida ugu dhaqsaha badan ugu dambeyn 18 Abriil ee 2020 afar diyaarinta shirweyne qaran oo bilaha soo socda dhici doona marka xubnaha golaha fulinta qodobadaasi waxay ku ansixiyeen si wadar ogol ah intaas kadibna shirku wuxuu falanqeeyay oo dul istaagay arrimihii ugu dambeeyay xarunta xisbiga iyo hoyga madaxweynihii hore Sheikh Shariif xaalada amniga ka soo kordhay arrintaas ayadana waxaa la isla gartay in si feejigan oo dhow ay ula socdaan xisbigu waa mahadsantihiin.